barnaamijka halabuurka helgale waa barnaamij ka baxa muqbahaya Star TV. Run ahaantii barnaamijka halabuurka helgale waa barnaamij kulmiyay dhalinyaro fara badan oo ay ka mid yihiin qoraayada, abwaanada, halabuurada. Barnaamijka halabuurka helgale waxaa run ahaantii soo saarta Xamdi Xayaad, waxaanan leenahay horow soco. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeenan aad ku macaan halabuurka helgale ee inoo daadiso walaashani Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Wiig walba uu baxaa, sidaad ogtihiin. intina ku xidhan intina kalena waxa la leeyahay ku xidhnaada barnaamijkan maxaa yeelay intina kale ku hamiyeysa inay ka qayb qaadato barnaamijkan waxa la leeyahay ku soo dhawaada halabuurka hirgalayn mar laba wuxuu heelan u yahay u heegan yahay sidaan ku arkay aan ka mar kacayaa ka mar khanti ka ahay gudbinta kor u qaadida qofka himiladiisa iyo ujeedooyinka iyo hubooyinka gaarka ah ee qarsoon dad badan ayay ka dhansaabtaan dhowr sano kadib ama dhowr guyaal kadib Soomaalida magac ku yeeshay la dhaho barnaamijkii halabuurka hirgalay halkaa ka baarno halkaa abwaani badan baa isugu biyeeshbtay sanadkii gabaysan la oran jiray ama sanadkii abaartii simay dhacday in barnaamijka halabuurka hirgalay ee ka baxa telefishinka Star TV ay daadihiisa Xamda hadaan aragtay aan ka hadlo barnaamijkaasi horta waa barnaamij aad u qiimo badan sababta uu u qiimo badan yahayna waxay tahay in waa barnaamij halabuur badan oo qarsoona soo saaraya waa barnaamij ay in badani ku soo bandhigayso maansooyinkooda kala duwan dhalinyarada ha noqoto rag iyo dumarba waa barnaamij kayd iyo xusuus u noqon doona cid kasta oo ka mid ah ummada Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadaha afkan Soomaaliga ku hadasha waxaan halkan ka bogaadinayaa barnaamijka halabuurka hirgalay ee ka baxa muqbaahiyaha Star TV ee daadhiiso Xamdi Xayaad ruuxaantii waa barnaamij ay bulshadu aad ugu baahan tahay in halabuurkii iyo la isku xiro bulshadii oo xagga dhammaan sugayahanadii wax urinayay ay chaans u helaan ama fursad u helaan ay ku gudbiyaan hibadoodii iyo sugaantoodii ku kaytanayd taasoo anfac badan yeelan doonta hadday waqti xaadirka jooga inuu eegno noqon doonta wacyigelin sidoo kale noqon doonta kayd iyo dhaxal looga tago jiilka dambe ee soo kici doona marka waxaan xaggan aad iyo aad uga bogaadinayaa oo u dhiirigelinayaa barnaamijka halabuurka ahna barnaamijka kaliya ee imika sida habsamida u socda lagu qabto ama lagu wareysto sugayahanada barnaamijka halabuurka hirgalay waa muraayad uu iska dhex arki karo qof kasta ama ruux kasta oo wax halabuuray ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado ama ha yaraada ama ha weynaada qofka bini'aadamkiina sidiisaba haddii waxa uu curiyo ama waxa uu halabuuray cid weydiin weydo horta uu niyajabaa marka mushkiladaas niyajabka ayuu barnaamijkani xalkeedii noqday waana dhaxal iyo haddii bidamkeeda leeyahay taariikh ay ummadda Soomaaliyeed ku faani doonto barnaamijka halabuurka hirgalay waa barnaamij ay leedahay bulshadu waa barnaamij isbara halabuurka iyo bahweynta xiisaysa waa barnaamij soo bandhiga hadba xidigaha ku jira bulshada dhexdeeda waa barnaamij run ahaantii ka muuqda bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta inta afka ku Soomaaliya ku hadasha ay joogto waxaan leeyahay bahda barnaamijka halabuurka hirgalay waad ku amaanantiin hawshaad u haysan ummada Soomaaliyeed harawno socda barnaamijka halabuurka hirgalay waxa uu ka mid yahay barnaamijyada foolaadka ah ee aad ka daawataan Star TV waa barnaamij haatan sanad kirsanaya waxaana alaabo lagu soo qaadayay waxyaalo cusub oo marka dadka halabuurka lehi ay ku soo kordhiyeen nolosha haddii ay noqoto dhinaca fanka sugaanta tiknoolajiyada waxqabadka iyo markaasi in laga libaysto oo lagu guuleysto qaybo ka mid ah nolosha aadmiga barnaamijka waxaa inoo soo saartaa Xamdi Cilmi Muuse oo ku caan baxday waa tahay daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan muuqaalada kala duwan iyo fikrada kala duwan eed arkayseen waa dhalinyaro iyo weliba waaye arag hal abuur qoraa iyo weliba abwaano kala duwan oo si gaara ugu xidhan barnaamijka hal abuurka hirgale daawade ku xidhnow barnaamijka hal abuurka hirgale haddii aad leedahay han hal abuurnimo iyo weliba heegsi nololeed uu soo dhoweynayaa qof kaste oo ah hal abuur da'yar amba hal abuur weyn
oo waliba caan ah oo dunida dacaladiisa kale laga yaqaano. Haddii ay tahay degmo, tuulo, gobol, magaalo, caasimad, inta luuqadda Soomaaliga ku hadasha, meel kastay joogaanba barnaamijka hal abuurka hirgale wuu u furan yahay. Waana soo dhoweynayaan ku xunow mar kasta barnaamijka dhiirigelinaya dhalinyarada ee hal abuurka hirgalay. Weliba dhalinyarada iskuma jirtee kuwa hanka iyo himilada qoraa hadday tahay, suugaan hadday tahay, hal abuurnimo hadday tahay, kasta oo ay rabaan indhaha bilaadanka inay tusaan oo ka dahsoon ayuu garab gelayaa. Annaga iyo dhammaan bahda Star TV oo isku duubani waxaan idin leenahay kamera dhali hankaaga. Soo qaadan jirnay hal abuur da'yar amba maxaa suugaan yahan caawa waxa marti iigu ah Khadar Shucayb Cabdi oo ku magac dheer Khadar Hawd. Khadar, ku soo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay. Walaalo waan dhawey, aad mahadsantahay walaalo. Markan waxaan caawa albankeenii maxaa la dhiirigelin binu caawa dhex mushaaxi doonaa insha Allah. Laakiin intaynanu dhiirigelin iyo maxaa la yidhahdaa maansooyinka quruxda badan leh albanka kusii hoos jira aynanu Khadar u gudagelin. Khadar, waa kuma? Walaalo waad mahadsantahay marka hore. Idinkii bahdiina Star TV aad baan idinka mahadcelinayaa. Mahamed kulli markii ugu horreysa aan ka mid noqdo magaranaysa martiqaadka Star TV. Oo markii labaad, anigu haddaan isu sharaxo daawadayaasha, magacaygu waa Khadar Shucayb Cabdi. Waxaan ku dhashay degmada Oodweyne. Waxbarashadeeda waxaan ka bilaabay dugsiga hoose magaalada Hargeysa. Kii sarena waxaan ka bilaabay isla magaalada Hargeysa uun. Jaamacadda waxaan dhigtaa shaqaalaha dowladda. Kulliyadda waxaan ka dhigtaa la yidhaahda Urban Management. Waxaan ahay nin hal abuura. Halabuurada suugaanta iyo dhaqanka xiiseeya ee degan magaalada Hargeysa. Waa tahay Khadar, waan baranay laakiin weli waxba inoo dhiman. Khadar Hawd, marka la leeyahay waa naanays maxaadaha gobola, dad badanna waxay ku soo dhacsan niyadooda gobolkii Hawd. Khadar, sidee bay kugu baxday Hawd? Wallaahi horta naanaysta Hawd, horta Hawd waxaa la yidhaahdaa dhul ballaadhan oo Hawdka gobolkan loo yaqaanun maaha. Hawd waxaa la yidhaahdaa dhul ballaadhan oo kala jiidan oo aad u ballaadhan. Markeeda horena magaca Hawd af Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa meeshale kaynta dhaadheer baa la yidhaahdaa, kaynta dhaadheer adag leh ee hoosta ka banaan. Marka dhulka Hawd waxa weeyaan dhul xoolo daaqsina, dhul waxa weeyaan waxbeerashada ku wanaagsan, dhul magaranaysa xoolo dhaqashada ku wanaagsan, dhul qurux badan oo indhihi arkaani ka daalin. Marka sidaa darteed jacayl aan anigu dhulkaa u qabo ayaan anigu magaca ula baxay. Oo maanta waxaad maqli jirtaan magaca waa la isu bixiyaa, hebel baa ii bixiyaa, wax noocaas soo maaha. Anigu kan haddaba aan la baxay waxyaaba ugu weyna ka mid a sii shaac bixiyeena waxaa ka mid a nin kastaaba maanta wuxuu haystaa magaranaysaa madaxu xukuma oo Facebooka nin kastaaba wuxuu ku haystaa 5,000 maanta. Markii ugu horreysay baraha Facebook ayaan ku qoray sidaasuu ku shaac baxay, dee 5,000 haddii aan sixiyaa wax kaleba ugama baahnidba. Galayaashii iyo maxaa la yidhaahdaa baarlamaankii baa diyaan sixiyeen, uma baahni wax kale. Waa tahay Khadar Hawd, ku magac dheer dhiirigelin albanbanu suugaantaadu kala leedahay caawa waxaan dhex mushaaxi doonaa albanka dhiirigelin. Horta intaynu dhiirigelin iyo weliba suugaanteedii weliba hoos u sii dhaadhicin, maxaad albanka dhiirigelin ula dooratay amba aad suugaantaantaad ugu soo uruursay dhiirigelin ugala baxday? Wallaahi horta suugaanteedu waxay u qaybsantahay qaybo qaybo. Markaan kula qaybo qaybo qayb waxay ka hadashaa albanka waxa jira ka hadlaya albanku waxa weeyaan ilaa 5 maanso la isu geeyey. Markaa 5 maanso waxay ka hadlayaan jacaylkay ka hadlayaan, waa alban gaara. 5 kaloo maanso kalena waxay ka hadlayaan arrimaha bulshada. 5 maanso kale waxay ka hadlayaan arrimaha wacyigelinta. 5 maanso kale waxay ka waramayaan waxa la yidhaahdo dhiirigelinta. Markaa albankani wuxuu ka waramayaa waa dhiirigelinta, waa albanka inta badan quseeya dhalinyarta, waa ka dhiirigelinaya dhalinyarta. Marka maadaama wuxuu ka hadlayaa ama mawduucu ka hadlayaa uu yahay waa tahay, haddaba waxaynu sugnaaba waa albankii iyo maasadii ugu horreysay ee Tollgate. Bal horta inta inaanu magaca faalayn waxaan u malayn doonaa in iyaduba isfaalayn doonto oo isfurfuri doonto. Nala wadaag abwaan. Marka waad mahadsantahay walaalo, maasada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Tollgate waxay soo baxday qarnigan waxay 2017-kii. Markaa maansadu waxay ka hadlaysaa waa maansi dhiirigelina, waxay ka waramaysaa
sidii qofka bini'aadamka ahi wadooyinkii uu mari lahaa guushee ka warramaysaa. Sidoo kale waxaa ka marramaysaa waxyaabaha caqabaadka ahay inta badan caqabaadka kaa hor iman karaan markaad tahay qof magaranaysaa meel ku socdo meel doonaya ayaa ka warramaysaa. Maansada markaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa in aynu ka sheegi karno waxaa ka mid ah in aragti ku dhex jirta. Aragtidaasi waxa weeye aragti falsafadeysan oo Hawdis theory baa la yiraahdaa, waa aragti aan anigu leeyahay. Marka aragtidaas waxay ka oranaysaa marka laga hadlayo in xagga dhiirigelinta marka laga hadlayo ama hanka uu qofka bini'aadamka ay leeyihiin afar baa loo qaybiyaa bay ka oranaysaa. Afartaa loo qaybiyo waxaa ka mid ah mid waxa la yiraahdo yoolgaar bay ka oranaysaa. Yoolgaarku waxa weeyaan qofka aan cid ku dayanin laakiin isagu magaranaysaa tiisa haysta ee magaranaysaa isagu intiisu ay ugu go'an tahay oo qof magaranaysaa hormuud ku dayda aanu jirin. Mid labaad baa jira oo waxa la yiraahdaa yoolraac oo kaasi waxa weeyaan qof leh hol moodar ama cid ku daydo. Cid ka uu ku daydo markaa waxbay wadaagaan ama hadal ama meeshu fikir bay wadaagaan ama mabda' bay wadaagaan ama waxyaabo badan unbuu adigu ka dhex arko qofka ay wadaagaan. Ka labaad waxa la yiraahdaa yaalraac baa la yiraahdaa waa qof aanay waxba wadaagin laakiin qof uun iskaga dayday weeyaan macnihiisu. Qof unbuu arkayaa uu iskaga dayanayaa isagoo wax laaliya wuxuu ka dhex akhristay baa aanay jirin. Mid afraad baa jira waxa la yiraahdaa yaalraac kaasi waa mid aan qorshaba lahayn cidna ku dayanin oo sida cidna ku dayan sida xoolaha ayuu iska soo toosaa seexdaana. Maxaa yiraahdaa waa tahay nala wadaag maansadii quruxda badnayd ee yoolgaadh. Marka maansada yoolgaadh waxay ku bilaabmaysaa gabaygayga yoonkiisa maansadan ya tooraysan mid la yaabay baa yaabay. Dadku waa mid yoolgaadhay iyo kaa mid yoolraacay mid la yaaban kaa gaadhay mid ka yuurura yaabay. Adoo guusha yeel yeeshay yidi diiladaad oo dhan haddii kaa yam xeerowdo ood yee ku meermeerto kaya saayabaa yaablay. Yoolgaadh haddaad leeday imaanku yuu gaaban alla ber yaqiintiisa yaasiinku waa dayre cilmigana u yaadhyaada. Wixii tagay ha yaahdaynin waxa haatan kuu yaala kartideeda uun yeelo waxaad yoom dhammayn laydnaa yaana yeerka kaa gaadhin ninka taada kuu yeedhshay tiisana yagleelaya hayabuuhin ceebtiisa yasitaana ha u raacin ka yaraystay baa yaablay. Waqti waa ma yeedhaane ha yarayn awooddaada hana yeedhin ceebtaada danta waa la yeelaaye akhriskaagu yuu gaabin. Marka la yeesu yeel qaato yurufaanku uu gaadho sida yeyda ha u qaylin yufle iyo ku dhaaf xeelad sida awrka yoonbaysan mid ka yuurura yaable. Wata waa wada yaaba halka aan kaga nimaadno maasadii yoolgaadh. Maaso kaloo qurux badan baa halkanina hortaala iyaduna ku dhex jirtay albanka dhiirigelin waa hayaan. Marka magacan hayaan la leeyahay inuu meel la wada hayaamayo khadaro waa la arkayaa iyadana la wadaag. Maansada hayaan waxay ahayd 2017-kii iyaduna waxay ka hadlaysaa mawduucan tan hore ka hadlayso waa waxay ka hadlaysaa waa maansa dhiirigelina. Marka haddaynaan ku raaginayno si kooban soo duuduubno waxay ka warramaysaa sidii qofka bini'aadamka ay qorshe u samaysan lahaa. Waxay ka warramaysaa qorshaha halkuu ka duulaya ama sideebuu qofku qorshe u samaysanayaa maxaa ka dhalanaya qofku markuu qorshe samaysanayo qofku muxuu uga baahan inuu qorshe samaysto halkee baad nolosha kaga wanaagsantay waxyaaba badan bay ka warramaysaa aad u moogtii. Waxay ku bilaabmaysaa intaad horu qaadis tiri hibada uulkaaga taal halkaan joogaa ma tiri hayaankiiyo geedigana intaad heryees tiri halkaan tegayaa ma tiri markaad labadaa hamiday hubkii lagu gaari lahaa halku yaalaa ma tiri xaloosigu waa bele markaan guushaa hantiyo maxaan helayaa ma tiri tashiga waa lagu qorshaha waa lagu xagmaa tashiga waa lagu hirtaa hadmuu dhalayaa ma tiri huluulaha qaawan iyo humaagyada kuu sawiran wixii la hubaa dhabee hilaaduma meel fogbaa halhayskuma waajibaa hamuunta ma reebaya haddii kale waa hilmaan. Naftaadii hallowsanayd hanuunkana diidanayd hoggaan qabo maad istiri waqtigu waa lama huraa nafluhu wada haybsadee hareer qabo maad istiri habeen gabalkoo dam yidhi dadkuna huwadeen bustaha
halkii aad gaad lahayd intuu hoonkeedu baxay haleel ma u soo kacdo hirkeedu ma kaa libdheen. Intaad halabuuris tidhi awoodaha hoose iyo intii hugunteed daxsoon hawraartiiyo maansaduba intay la halmaalayaan intaad hebel eeg lahayd hadhaagi ma kaa lumeen. Adduunyadu waa hayaan xadhkiyo labadiisa gelin haway kugu dhaafayaan markuu helinkaa xidhmaba halbaa tira kuu bannaan. Hadduu dhoof kaa hakaday hal yool kuma meel martide hadeer gursaba ma tidhi. Hadday garashadu ku tidhi aqoon kuma gaadhid heer hudheel furo maad istidhi. Adoo hilib hankaagu naftaadu hadday ku tidhi hankaagu ma gaadho meel dadkaaguna haama yidhi. Adoo hilib kuun gadoo hudheel ku wanaagsanaa ha tegin goob caafimaad haliyay adigoo ahaa hankiisuba geerash yahay hortaada hadduu ku yaal hamuun ha u qaban xafiis. Huchuu meel uu ka dhacay jabhado xooglihi hirdamay haddaanad howlaha ad adag habeen ku dhammayn karayn haraad ha u qabin hogaan. Haddaanad balaaqo iyo hibooyin ballaadhan iyo halhays lagu diirsadiyo hanuun iyo toosin iyo lahayn hodooyin badan melihid heer macalinimo. Hal baa guul lagu helaa hal baa kala daadisiya hal baa lagu gaadhayaa. Hal baa guul lagu helaa kalsoonidu waa hiraal hamiga ruuxday bishaa adoo ku hadraayabay hurdada kaa toosisaa. Hantina waa laga dhaxlaa hormuud noqo maad istiri. Kaslaankuna waa halaag hurduu kugu beerayaa harkuu kaa saarayaa hoosiis buu kugu dilaa. Hacuubaa habeen habeenaad yeelataa hacuubuu kaa dhigaa xidaaruu leeyahoo hankaaguu gaabiyaa. Sidaad uga haayirtana wixii lagaga dawoobi laabay hadaba ka warramay saa sidaad uga haayirtana heshiis baa lala galaa garaadkaa hawrayo hilaad araggaa durkee hal buugna kolay ku tahay waxbaa lagu hawlayaa. Haleelkaa loo jaraa hilaac baa lagu maraa habeenkuna waa caddee hayaankuma meel sokaa. Hal baa lagu gaadhayaa samraagu sid waa helaa hantaaqana wuu maraa hortiisuna waa bannaan haluu tabayaa jirtay hashaaduma meel sokaa. Halkii aad beegso tidhi intaad hooto iyo waran hanfiga noociisa kulul halaasi u soo martiday kolay hilibleyda tahay wixii hilinkaaga yimi habaaska ma kaa tumeen. Hadduu qayrkaa hantiyo hankaagu wuxuu ahaa nasiibkuna kaa hagrado huruu fadigoon tuseyn hanee guushaa ma tidhi. Waa ku kaa waa tahay waaban sii macaansanayba khadar oo maasadii hayaan ee weliba nolol badan ina tustay anigiyo daawadayaashaba. Khadar hal abuur marka la leeyahay aanba maxaraa sugan yahan qofo meel bay ka soo gashaa ini way hiidaysataa ina haybad ilaahay siiyey weeyaan. Markan khadar ahaan aanba hawd ahaan ka hadlayno haybada sugaantaadu haybad nooceeya ayay ku salaysan tahay. Walaalood mahadsan tahay horta waa hibo hibaa la yidhaahdaa hibo. Markaa sugaanta uxun bay leedahay un hidaraac iyo waxay leedahay wax la yidhaahdo hibo wax la yidhaha baa jira. Markaa hidaraacu waxa weeyaan in ma garanaysaa abkaaga kala gebi jiray ama awooyaasha ama reer abtiga taasaa la yidhaha. Markaa haddaad maqashid hibo waxa weeyaan mid qofka bini'aadanka iskaga soo booda oo isagoon dadkaa ka hidaysanaya awooga iyo abtigaa toona ayuunbaad isku arkaysaa inaad halabuur tahay. Markaa tayadu waxaan ku qiyaasi karaa inay hibo tahay. Waa hibo waa tahay mashaa allah baan ku leenahay khadar kolley caweys qurux badan caawa iyo laba iyo saddex midna kuma koobi karo suugaantaadu waa bad albanina way leedahay caawa alban ki dhiirigelin aan mar labaad daawadayaasha xasuusiyo ayaan soo qaadanay. Khadar ma is leedahay suugaantaada aanba maystiri miisig ha lagu tubo heesa ha lagu qaado maxaa la yidhaahdaa oo suugaan heesa ama samaysay weli? Wallaahi horta waxay habka muusigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha habka la isugu soo gudbiyo umadda wax loogu soo gudbiyo. Markaa horta anigu meeshii kastaan ummaddayda wax uga soo gudbin karo waxaan jecelay inaan u soo gudbiyo. Waddo kaloo wax ay iga soconayaan oo kastaba waxaan jecelay inaan u maro waddada. Markaa anigu weli intaan heeso waan leeyahay laakiin weli fanaan umaan dhiibin. Laakiin haddaan u dhiibo laftigeeda no problem wax dhibaato ay kuma jirto. Jacaylka saas ku tihiin? Wallaahi dee jacaylka iskuma xumin.
sugan jacayl caawa in igumaad furin igumaad soo darin daawadayaashana waxay kaaga barteen inaad social mediaha ereyo yaro gaagaaban ku soo qorto marka xaggaas bay naga soo eegayaan haa markaa wallahi horta jacaylkaasina wuxuu leeyahay alban gaara moogti markaa jacaylka horta qof isku xiyin ma jiro qof kastaaba uu ku wanaagsan yahay markaa kulli maansooyin baa laiga doonayaa maansooyin jacayla waan leeyahay laakiin hal cilad baa jirto caawa waanan xafidsanayn maansooyinkii jacaylka ahaa laakiin hal mid baan ugu gudbinayaa waxaa jirta wax shay qaaliya la yidhaahdo saaxiibtinimada qof bini aadan oo bilaa saaxiibina ma jiro taasina waa qayb jacaylka ka mida moogti markaa waxaan jecelahay maanso ka hadlaysa saaxiibtinimada iyo qiimahay leedahay inaan booska ugu bedelo nala wadaag ma sidaa quruxda badaleed jacaylkiina ugu buuxisay iyo weliba asxaabtaada social media xoogga kaaga taqaana hawnadee kuba dhiirigelisayba inay khadar hawd u baxo iyo annagaba markaa maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa saaxiibku waa nolol baa la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun farqiga u dhexeeya inbay ka warramaysaa iyo mid kastaaba astaamuhu leeya lagu garto waxaa odhanaysaa maansadu in san ku neefloho idil bad intii sabaysiya inta aan sax loo arag in la saarin dhaayaha si kastuu u eeg yahay waxaa jira xidhiir sugan iyo sumad u gooniya sirta ay wadaagaan saaxiibka weeyaan waana soo jireen culus iyo seesbiroon jabin si kasta ay ahaataba sunne weeye caamo saaxiibku waa nolol aadmigu ka siman yahay waana sooma dhaafaan iyo siima daayaan sancada abuurani waa suun rabaaniya marka soofka xoolaha dhinac looga soocana dadku waa sarreeyaha suuraduhu sheegee sakalaays haystiyo sinjigay wadaagaan saaxiibka weeyaan soo yaalladii horey markaad sii tixraacdana wuxuu soo jireen yidhi saaxiibka soo jira ama wuu ku sababaa ama waaba kuu sahan saaxiibka fiicani saxariir adoo qaba ama oon ku saanyaday ayuu soorku siiyaa sahaydaada weeyaan marna waa safaarado marka aad socdaal tahay lagu soo degaayo aqal kala sarreeyo lagu seexanayo saligaaga weeyaan saaxiibku waa wiish marka uu wax sii sido dadku wada sahwoodo sare ay u eegaan isagaa ku saacida sare kuuna qaado samadaa kolay tahay kugu suura guulaha marna saaxiibka fiicani marna waa saxaafado tebinaayo sawdkoo waxaad soo bandhigi lahayd iyo yoolka kuu saxan kugu siiya taakulo saaxiibka fiicani waa seef dagaal iyo saaruuq la tuuro saymaha colaadeed si cad kuula hawlgala saaxiibka fiicani waa cadar ku saaqdoo saxan saxaawd goon loo nafta saaxi gelisiyo suubanow rasuulkii siduu sheegay weeyaan calayhi salaatu wasalaam saaxiibka fiicani marna waa digtoor sugan saynisyahan qarsoonoo saadir kuugu deeqo markaa sadarka sheekada subcisaan wixii jira ayaad saaxi noqotaa warwarkuna ku seegaa arrintaas sarbeebani psycholoji weeyaan saaxiibka fiicani waa sida akoonko marka sebenku loo faro sixir bararka suuqyadu saddex laab jibaarmaan samafeliska daayo seeraha la daaqiyo seesyada la iibsado waa si lagu yaqaanay igu sawir markay tahay xaaladdu markay adkaatay halkii u dambaysa maraysa moogtay waa si lagu yaqaanay igu sawir markay tahay xaaladdaas suursuurtani sid ku deeqa weeyaan saaxiibka fiican saaxiibka fiicani waa mid sawdka eebiyo sakaraadka mowdka iyo salbabaha solaygii jaxiimi iyo salbabaha qiyaamaha si yar kuugu sheego sama kugu gargaaro ku saxaayo weeyaan saaxiibka fiicani waa mid sawdka eebiyo waa ka sawdka eebiyo weli samafalkiisi iyo suuradaha qur-aanka iyo kugu xidha salaadaha afartaa sifeeye mid kaloo siyaadaa balan kugu sii daro saaxiibka kii xumi iminka waxay u gudbaysaa daba saaxiibkii xumaa iyo astaamuhu leeyaba u gudbaysaa markaa waxaa odhanaysaa saaxiibka kii xumi ma salaado waa kow mana soomo waa laba sunahana warkii daa si markaad u eegtana wejigiisa siigi iyo sufur baa hadhayso si xun buu u muuqdaa hankuu ka sagsaagaa taladuu ku seejaa dhib kastoo samaysana si xun buu u eegaa sumadiisu waa xumo sawraciisu waa been waxa uu ku sugan yahay meelaha sakhraan kale waxba yaana saaraan maansida saalayd ee saaxiib nin doono sifihiisu waa kaa
kunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalada caawa marti igu ahayd kuna suganahay hotel bacado ayaynu maxaa la raaday igu la caweysay waan kaaga mahadcelinaya walaalay ajeebka di soo ajeebtay khadar intaynu ku soo xirin maasada naruuro waxaan u balan qaadayna daawadayaasha suugaantaadu inay leedahay Alban Alban seen hore u soo sheegney maalinba qayb aan qaadan doono barnaamijyo kale ku kulmi doona insha Allah hadii uu wadku ina daayo een maasada naruuro intaynu ku soo xirnay barnaamijka hal abuurka hirgaliya caweyska quruxda badaleed caawa ila qaadatay kulli asxaabaad leedahay family baad leedahay xaqiiqad ka salaamisa een wallahi marka horeysa een waxaan salaamayaa labadeeda waalid een marka ku xigta waxaan salaamayaa een adigoo xamdaana waan ku salaamayaa marka ku xigta marka labaad waxaan salaamayaa dhamaan een shaqaalaha een TV-ga caalamiga ah Star TV marka ku xigta waxaan salaamayaa inamada kamarada duubaya marka ku xigta waxaan salaamayaa dhamaan asxaabteyda asxaabta inaan maansada u direyn meel kasta ay joogaan marka ku sii xigta waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan marka ku sii xigta waxaan salaamayaa inta suugaanteyda xiisaysa aan asxaabta nahay waxaan leeyahay salaamun alaykum in waad tahay waxaan sii ki tagi doonaa naru in maansada naruuro iyo waliba qadar shaciib khadir shaciib abdi khadir hawd iyaduna waa maasa ka hadlaysa dhiirigelinta dhalinyarta dhiirigelinaysa marka in waxay ku bilaabmaysaa tana adduunyadu ni taaqiya naxli iyo lur badana nabarkeedu darana aadmigu u nugula waxaad noolahaysiya waxaad naawulaysaa niyadaada kama go'o nolol laguma waaro ma nagaada aadmigu sanku neeflaho idil marna kama nastaanoo ka naqayso mooye ilin kama nagaadaan nolaha dhammaantii nalka dunida weeyo waanu joom ifayso lagu nuurshay dunida miyaa lagu nagaan lahaa haddii neeftu iib tahay naxariista eebiyo nimcadiisu badana marka aad nashaad tahay mid kale aynu xuusti iyo murugadu nuglayso nalku uu damaa jira markaad noorka haysana mid ay noloshu ciisho baahidu nuglayso neeftuurayaa jira caafimaadku waa nolol waa naasirmaanoo laga nuugo raaxada markuu kuu nagaadana waxaa jira mid noogo udub iyo xanuun qaba nugliyeerka waayuhu yaanay naafo kaa dhigin nacabkiiyo nasteexana nacfigu uu ku kala saar nabna baahidaadoo hanka nolosha dheere naafada la sheegaa intan yare waxay ka waramaysaa qofka bini-aadanka haddii dhagahaaga ku soo dhacaan qofkaas waa naafo in anigu waxaa mid baan ka aaminsanay aragtida iyada ah waxay naafada caadiga ahe la wada garanaya la yaqaanaa macnaheedu maaha qofku inuu kala dhantaalaado ama qof lugla maaha qof gacan la maaha laakiin naafada ugu weyne caadiga ah waxa weeyanta qofku maskaxda kaga dhacda marka qofku wuxuu ka naafoobaa maskaxdu buu ka naafoobaa qofku marka waxa odhanaysaa naafada la sheegaa laxaadkoo nusqaamiyo ogow naaqus maahe waa qofka nidaam iyo noloshaba u dhigan yool ayaamahan ku naasibay mid kale ay naruuriyo u yihiin nasteexo farxadooda nuuge adigana kumay nicin ha ka nixin dharaaruhu waxay soo naqilayaan nasiibkeen ma liitee ayaamee naruurada waynu naawilaynaa waa taa maansadii naruurana kunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay anigoo ah abdixayaad cilmi muuse goobteena aan joogna waa bacada hotel xamse waxa kamaradaha quruxda badan la yeegay nagu jira caawa dhalay noo duubayay sida barnaamijka la idinku soo baxo farxaan iyo khadar oo nuga mahad celinaya sigaara injineerka barnaamijku waa cabdirashiid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulan dalbo waxay sameen